maanta way bishu tahay 13 November 2011 xarunta guud ee xisbiga wadan iyo magaalada Hargeysa waxa ka qabsoomay shirki billaa ahaa ee fulinta aan shirkani waxa hoggaaminayay gudoomiyihii xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro aan ajandaha shirka fulinta waxa uu ahaa in guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga warbixin dhinacyo badan taabanaysa guddida fulinta xisbigu ay ka dhageysato warbixinta waxa fulinta xisbiga uu akhriyay gudoomiyihii guddida qabanqaabada mudane Ismaaciil Yare waxa sidoo kale kaabis iyo wax ka beddel xeerka xisbiga lagu sameeyay xubnaha fulinta uu akhriyay garyaqaan Maxamed Saalax oo laga ansixin doono shirweynaha warbixinaha kadib falanqaynta kaabista iyo wax ka beddelka xeerka lagu sameeyay waxa gudoomiyaha xisbigu afti codeed geliyey oo gacantaaga ansixinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka xisbiga xubnaha fulinta oo tiradoodu dhammayd 74 xubnood waxa cod aqlabiyada gacantaa ku ansixiyey xeerka kaabista iyo wax ka beddelka ee xisbiga la sameeyey xubno tiradoodu dhan tahay 45 hal xubin oo fulinta ka mid ah way diiday gudoomiyuhuna ma wacdeen waxyaabaha gaarka ee maanta cajiibka ku ahaa shirka fulinta ee xisbiga wadani waxay ahayd in maalin weyn u ahayd taageerayaasha hoggaanka qurbajoogta laamaha dibadda iyo madaxda guud ahaan xisbiga inuu noqday maalin taariikhi ah oo shirkii ugu dambeeyay uu hoggaamiyey gudoomiyihii xisbiga aasaasihii xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha jagada xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waa maalin ku qoran taariikhda xisbiga waa maalin baal dahab ka gelisa shirweynaha qabsoonkiisu oo Britool ay naga xigto kadib wuxuu dalku galayaa marxalad kale xisbiga wadani wuxuu noqday xisbiga isku haynta dalka iyo dadka wuxuu noqday xisbi lagu soo hirto xisbi ballaadhan oo kii u codeeyay iyo kii ka codeeyayba diyaar u ah inuu isku wado madax fara badan iyo mas-uuliyiin miisaan culus dalkan ku leh xilal kala duwan oo xukuumadeed soo qabtay haween dhalinyaro aqoonyahan haldoor intuba waxay soo galayaan xisbiga wada hadallaa furmay wada ogeydeen si wanaagsan ba u furmay si wanaagsanna waa ku dhammaadeen fariinta bartan ee maanta taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Soomaaliland loo soo jeedinayo anoo afka xisbiga ku hadlaya waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu waxay ku dhacaysaa waqtigeeda insha Allah waxaanu u soo jeedinaynaa taageerayaasha xisbiga waxaanu u soo jeedinaynaa shacabka sharafta leh ee Soomaaliland inay u diyaar garoobaan doorashada madaxtooyada oo fartooda ay ku cumaamadaan hoggaamiye horseedi karaya horumarka Soomaaliland maanta sanad 4 sano buuxsamay oo shacab badani fartooda dhexda ay ka qaniinayeen laakiin waxa bilaabmi doona 5 sano oo shacab badani fartooda malab ka leefi doonaan insha Allah baada saxaafadda Soomaaliland iyo cid kastoo bartan joogtaba waxaan ugu mahadnaqaynaa say noogala soo qayb galeen intaasuu shirka jiray daarnaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa inoo shirweynaha iyo shirweynaha kadib oo doorashadii madaxtooyada dalku galayo komishanka doorashooyinku waa diyaar dalalka dunida ee naga taageera doorashooyinku waa diyaar dowladdu waa diyaar xisbiyadu waa diyaar ballankeennu waxa weeyaan doorasho dalka u horseeda horumar inaynu wada diyaar garowno. Hadal.
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland